مانتا ماها مالنتي إسسارانتا ومالنتي حسوستا حسوقا سند قولد الكوباد كسو ريكتي مكي حسوقا لوغيستي شعب كونول قربع إسي قلبيت كسيتي قرنغان كوبي لباتناد ووضمد عالم كإنتو دباغناي كوردقمان ندام كالديمقراطية دا أياد دلكي نيتوبيا وكميدا وضمد حيستا أما أي كجلتو الديمقراطية دا ayaa dastuurka hoostiisa ama calanka hoostiisa lagu xasuqay muwaadiniinteeda oo golaanmayno inaynu durjoog ka ahaano dilka iyo xasuuqa haweenka iyo carruurteena dimuqraadiyaddu ma aha in dadka la xasuqo dimuqraadiyaddu ma aha in dadka la barakiciyo dimuqraadiyaddu ma aha in qaranka la dumiyo dimuqraadiyaddu ma aha in aan daawano xasuuqa dadkeena dimuqraadiyaddu ma aha in aad ogolaataan dulmiga iyo cadaalad darrada dimuqraadiyaddu ma aha in aad dalkiina ku noqotaan qaxooti waa in aad ka hortagtaan kuwa raba in ay sabool ka dhigaan waa in aad ka hortagtaan kuwa raba in ay sabool idin ka dhigaan waa in aad ogaataan inaad tihiin kobicii dhaqaalaha dalkan dadkii aan ka beermo waa inaad difaacdaan sharaftiinna si aad u xaqiijisaan jiritaanka barito qarniyo badan ayaa dastuurka dalkan loo adeegsanayay in laydinku bahdilo laydinku duusiyo xaquuqihiina dastuuriga isla markaasna aad daawado ka ahaataan barwaaqada dalkan ee loo tartamayo dadkii aan ka beermo ma ogolin in bilaasoob loo daadiyo dhiigga dadka muslimka ee reer kuush haa ahaado soomaali ama canfar laakiin u dulqaadan mayno kuwa dhigaacabka ee ka macaashaya xasuqa haweenka iyo carruurteena waxaa la isku dayay in laydinka tirtiro khariidada la bedelo dhaqankiina diintiina lana laydinkana barakiciyo deegaankiina laakiin taas ma ay suurtagelin oo waxaa tihiin dadka ugu nasiibka badan qoomiyadaha dalkan ku nool maanta waxaad haysataan fursad qaali ah oo mar kale aad ku gaaraysaan maqaamkii iyo doorkii aad ku lahaydeen talada dalkan soomaalidu waa dadka keliya ee afrikaan ah ee aanan weligood ogolaanin dulmiga iyo gumaysiga saas darteed waa inaad muujisaan geesinimadiina iyo jiritaankiina dadkii aan ka beermo anigoo jecel in aan sii wato dadkii aan ka beermo anigoo jecel inaan u adeego qarankayga anigoo jecel inaan sii wato adeega bulshada ee dhanka saxaafadda kadib markii aan awoodi waayey inaan idinku heliyo awooddayda tirinta macluumaadka bulshada ayaa waxaan go'aansaday inaan iskaga tago shaqadan ka hayo qaranka si aan idinkula qaybtamo dhibta iyo murugada aad dareemaysaan ma haysto hanti aan idinku caawiyo ma haysto dhaqaale xooggan oo aan idiin fidiyo balse waxa aan jeclaystay inaan damaanad qaado 3-4 ka mid a carruurtii ku weyday waalidkooda xasuuqii garbaciise sannadkii lasoo dhaafayna waxaan si dadban iyo si toosabaan u caawinayay qoysaska ay ka tageen waalidiintii lagu xasuuqay magaalada garbaciise sidoo kale waxaan sii wadi doonaa taageerada dhanka maskaxda iyo tabarucaadda aan kaga qayb galayo si dib loogu soo celin lahaa nolosha asaasiga ee shacabka galbeedka gobolka city mar walba garabkiina ayaan taaganahay waxaan idinla qaybsamayaa xilliyada adag ee aad wajahaysaan dadkii aan ka beermo waan ogahay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mudane mustafa maxamed cumar iyo mudane ibraahim cismaan ay yihiin kuwa qalbi wanaagsan oo doonaya inay idinla qabtaan wax badan balse ay wajahayaan culaysyo kaga imaanaya dhinac walba inkasta oo dowladdu ay samaysay dadaalo badan iyo iskuday badan haddana weli laguma guulaysan sidii dadka noloshooda loogu soo celin lahaa dadkii aan ka beermo waxaan ilaahay ka rajaynayaa in sannadkan sannadkiisa aan ku kulanno xerada xasuq iyo meydka oo isku beddeshay mid barwaaqaad isla markaasna noqota goob udub dhexaad u ah kobaca dhaqaalaha galbeedka city iyo dalkeennaba si kastaba haatee waxaan idinku baaqayaa inaad difaacdaan sharaftiinna iyo jiritaankiinna
si aad u xaqiijisaan xaquuqiina asaasiga. Ka soko cadawgeenna waa inaad canfarta ka guulaysataan. Idinku waa adeegsanaya nidaamka cafiska. Hubka keliya ee maanta aan canfar ka guulaysanaynana waa duco iyo cafis, ma aha inaan argoosano. Annagu ma nihin argagixiso, ma nihin mucaarad, balse waxaan taageersannahay dastuurkan dalkan oo xaq noo siiyey inaanu ka faa'iidaysanno xaquuqiheenna aasaasiga. Maanta xoogga deegaanku haysto waa idinka, dhaqaalaha deegaankan iyo gobolkan u haysto waa idinka. Guud ahaan waxaan ku baaqayaa in baaritaan caalami lagu sameeyo xasuuqii ka dhacay Garbaciise si loo horkeeno kooxii argagixisada ee xasuuqa u geysta haweenka iyo caruurta masaakiinta ee Garbaciise iyo guud ahaan magaalooyinka galbeedka gobolka City. Ugu dambeyntii, annagoo Soomaaliya ayaan xaqiijinaynaa xaquuqaheena dastuuriga ee ku noolaashaha Itoobiya iyo Geeska Afrika. Jiritaankeennu waa muqadas, han sii xoojino midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa inaad si wada jir ah shacabka Soomaaliyeed ay uga soo wada jeestaan kooxaha argagixisada ee doonaya inay caqabadeeyaan amnigeenna. Dalkan iyo deegaankan waxa ku nool shacabka Geeska Afrika ugu firfircoon, weligoodna aanan aqbalin gumaysi iyo sidoo kale in la gargaliyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkeena Itoobiya Geeska Afrikaba inaan si wadajir ah uga guulaysano ama uga hortagno argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee qaran dumiska ee doonaya inay dadka kala qaybiyaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, innagoo iskaashanayna aan si wada jir ah uga hortagno cid kasta oo daandaansi ku keenta deegaankeenna. Jiritaankeenna waa muqadas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, midnimo iyo barwaaqo. Aad umahadsantihiin.